markaad gurigaaga ka baxday labaatan guri aad sii tirisaa, markaad gurigaaga usoo socotid labaatan guri aad sii tirisaa, meeqa guri aad tirisaa maanta? Markaan sii socdaa labaatan tiriya. Labaatan lay waa. Okay, hal su'aal kale ku weydiinaya. Hal su'aal ku weydiina. Saabiye. Hal su'aal kale ku weydiinaya. Waxaad sheegtaa oo diini su'aasha diini weeyaan. Waxaad sheegtaa salaada tukaneysa. Salaad baa tukaneysa. Salaadaas waxaa lagaa manoocay booska ku sujuudaysa inaa fiirisa. Janaasun bay noqon samaa. Janaaso. Salaaso waxaa lagaa hor istaagay marka. Haday janaaseen. Rukaadi janaase maahay. Yuu socoli. May wallahi yuu socoli. Waxaan ku dhahay salaad baa tukanaysaa. Salaadaas booska ku sujuudaysa waa lagaa manoocay inaa fiirisa. Gabar baa yoor taagan aan malayn. Tee gabar. Waa maasad. Dhowaynaya kadis ka siiyeen ee magacaagiga oo ku dhaha walaal magacayga waa Salmaan Maxamed. Salmaan, oo hal su'aal ku weydiinayaa. Magaalada ku cusubtaad imaaday, iskuul baad ka bilowday, waddada aad sii socotay labaatan guri aad sii tirisaa, waddada ku soo socotayna labaatan guri aad tirisaa, meeqo guri aad tirisaa? Labaatan guri. Waxaa halkan mid kalean ku weydiinayaa, jacaylka maxaa ka aaminsantahay? Inuu jiro. Wax aad ku soo koobi kartid ma jiraan? Walaahi hadda maya. Hadda maya. Jacaylka iskuma fiicna. Lili maxaa la dhahaa? Ma garanayo. Coach. Kaliya. Walaaligaaba magaalada qasab ku jira oo jacayl ah oo magaalada soo geli. Jacaylka maxaa ku soo geliyay? Jacaylka iga war. Wallaahi jacaylka gabadha lagu heeday waa fiicnaayeen. Adi oo kale loon maaray, adi oo kale seen. Marka waa caadi oo marka niinidaan ku wareeray. Ma kasaahili kugula hadlaysaa? Haa. Anina kasaahili ma aqaan. Maxaad samaynay? Qaali buulaha wii balad xaban ka imaaday. Haye. Maxaad samaynaysaa marka maadaama gabadha aad jeceshahay oo aad kasaahiligiina garanayn? Kasaahiliga haddaan garanaynin gabadhii aniga waa isku rafaadaynaa. Marka waxay keentay gabadhii ma rartaa. Waxaan u rabay Soomaali oo waddankan meel leenahay oo qaxooti baan ku nahnay. Jacaylka maxaa ka aaminsantahay marka ii sheeg? Jacaylka wallahi wax fiican baa i tustay. Haa, waa kaa. Hay. Jacaylka waan u qataataa laisku noqonaa. Jacaylka waa su'aad salaada ku saabsan, maadaama su'aalaha diiniga adiga aad u jeceshahay inaad ka jawaabtid. Waxaad ii sheegtaa salaada ciidda goob ama meel dhul aynu ku goob ama meel aynu ku ansixin. Salaada ciidda hata nabiga labuu sheegay waxay ku ansixin meesha xerada geela iyo musqusha. Inta kale waa la tukan karaa xerada geela iyo musqusha. Salaada ciidda ku dhe salaadaha dhan maahan dee. Salaada ciidda nabiga wuxuu noo sheegay in lagu tukan karin xerada geela iyo musqusha. Inta kale salaadaha kale marka shanta kale musqusha lagu tukan karaa marka. Salaada ciidan ku yiri salaada ciidda goob aynu ku ansixin ii sheegan ku yiri iyo musqusha. Way salaada kale hadda salaada shanta waqti ay tukanaysaa ta kalena sidoo kale nabigu noo sheegay in lagu tukan karin musqushayadana. May salaada ciidda bas aan ku yiri salaadaha kale kuma jireen. Hadduu xerada geela isugu ma sheegin deesa xeradii geela salaadahan kale ma lagu tukan kartaa see lagu tukani hoo karaaye dee hayatan kale karaye soomaali wawala karaaye kulli meesha nabigu kaaganahay. Hal mar ifahan waxaan ku yihi salaada ciidda salaadaha kale kuma jiraan. Salaada ciidda shanta waqtiga kale kuma jiraan yaa waa salaada ciidda oo keliya goob ayna ku ansixin. Waa xerada geela meesha geelu ku hoydo. Salaada kale shanta waqtiga waajibka lagu leeyahay ku ansaxdaa marka maya heesay ugu ansaxay marka. Hal salaadaan kugu yiraani salaadahan kale caadi waa lagu tukan karaa laakiin salaada ciidda meel aynu ku ansixin. Maya guri lagu tukan karaa salaada ciidda. Ok,
أو كلية. بكوس مشقوشي يحردي قيلة دشنتي وقتي بس أنا واجب كيف كم تكون كرت صنع. كم تكون كرتها. لكن سلاد عيد الكلية مال أنا كون سحنا. ولو تكون كرين هدول يحرد قيلة أون. أما.